بسم الله الرحمن الرحيم كل واناكسن دا وضايا لكسو روادا برنامج کا ورر کا صمالي بدا آن اذي كوغا هينانا وحاكم دا في بلاس کا والعشورة شرعي آن بارلمان کا صمار وصير عشور معشورة کرو وغار كم دا حل او سي ادوغ او غوري بيد لعقا ها عشورة مو اي وزارد دا ماليه دو اي كسو ركتاي عشورة لعقا gawaari siday hub ayaa lagu soo warramaya in maantay lagu qabtay gobolka galgaduud waxaana soo baxay warar iskhilaafsan oo ku aadan hubkaasi taliyihii xabsiga dhexe ee xamar oo shaqokajoojin lagu sameeyey iyadoo la magacaabay guddi baaritaan ku sameeya weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay xabsigaasi ee dhimashadiiya dhaawaca sababay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo maleeshiyaadka al-shabaab ayaa ka dhacay inta udhaxaysa masegawaayi iyo caws weyne oo ka tirsan gobolka galgaduud wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan idiinsoo gudbin doonaa ciidamada dowladda soomaaliya oo dhinaca kale sheegaya in ay burburiyeen fariisimo al-shabaab ay ku lahaayeen ba iyo bakool sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa faafaahin laga bixiyey qarax xalay ka dhacay magaalada muqdisho wararkan oo faafaahsan ayaan goor dhow idiinsoo gudbinaynaa baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee bageths maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhammo kala duwan bagetho waamaqaayad talyaaniah oo casriah وحي كتا اللا مغالا دا مقدوشو غارة هانا كيلومتر افر وحي نساران تهي لام يارها صوبة وددوا كووادة بديح داو اللي حطا كلا حرير إسبقيت هوس تلفون الله شاشد داكاقا <سؤال> مغضا دمانو مدو صوماليات غارة هانا كوو كنو القربها ادنين ايا برشاد علوم الشريعة دا اسلام کا قيبه دا كلا دوان وحا ان ابن عباس وصوكر ديي قيب عصوبو اونلينا وحنا كميدا علومت الشريعة دا او الى برشدة أف الصومالية يا عربية قرآن كريم كا دتك وين يا عرور تبع كسحيد عرب كا روح عندك تي هاد هي جادة عربية أو المها عن لوفا مسين دونه إن شاء الله هي علوم تكلأي قرآن كا وحيفا وديري كل حريت أنا برشدة شاشة دك هذا موضوع وريها تلفزيون بي أنا يا صومالية محمد عبد الرحمن الشيخ أي قط كتيرة محمد أن كبلونه يعني هذا كان كسو ياري ري حلبان هذا الصومالية يا وين قصو

evi balaaska oo alcashuura laleeyahay sharci aana baarlamaankan soo maran wasiirku ma cashuuri karo qolkii an ayaan cashuura oqolki shanta wuxuu soo xegtay sharcigii todobaatan iyo xoogaadii soo baxay ee dawladdii milatariga ay samaysaysoo egtay sharcigaas asaga ah anta san shilinay ahayd haddana hadda shan doolar uu ka dhigtay taasaaba u baahanba inaan dib ugu noqonno oo sharcigii canshuuraha aan samaynaa noogala baahanya an waxay shacabka soomaaliyeed xaq noogu leeyihiin oo aan rabnaa inaan u qabano wasiir walbaa inuuisaga inta aalasaaxdo uu soo riyoodo seed bajet ku heli kartaa seed wa kubadsan kartaa u ku fikiro kadibna halkan uu soo joogsado oo gudoonka muxuu aha sharci la soo hoosgeliyo ma rabna anaga

إن دلال كاس أي استعمالان لعقوه دا كاشكا وحي هذا الهين إيه كان لاتي عن شورتا دولة الصوماليا أي كسوروك تي يدو شعب كسيك لدونا يوقاتين وحانا أي شاقين إن العقتان أي تهي مد لباتو كيني كرتا مداما أي سيابك لدونا لشو دا أي أماريستان أي سنة دولة سنين وحي شاقين إن مدنياشا لو قبا هاي هاي إنا قدو دان حقوق دا دا شعبكا وزيرك ماليا دا حكومة دا الصوماليا بيحي إيمان عيق وحا أو سكر لنكي in lacagahan wax weyn ay ka qaban doonaan ammaanka dalka w garta w yaaybal markan aynu egno gobolka galguduud maxamed waxaa soo baxaya warar sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka galguduud lagu qabtay hub maxaynu ka ognahay ilayo hadda hubkan meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku socday iyo cidda iska leh wararkaasi naga soo gaaray gobolka galguduud gaar ahaana magaalada caabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi ayaa sheegaya in deegaanka shilmadow oo lagu qabtay laba baabuur oo ah kuwa xamuulka ah oo ay saaran yahay hub farabadan oo sida la sheegay ee ka soo gudbay dhanka etoobiya hubkan ayaa waxaa la wareegay maleeshiya beled deegaanka kasoo jeeda iyadoo oo uu dhacay iska horimaada dhinacyada sababay ee dagaal una dhexeeyey ciidamada maleeshiyaadka ahaa iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa nabad sugidda ee soomaaliya lama oga cidda iskale hubkan iyo halka uu u socday dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada cabudwaaq ayaa h b n la hadlay waxaanay xaqiijiyeen in gawaaridan ay galbinayeen ciidamada booliiska ah balse ay is-hor istaag ay ku sameeyeen maleeshiyaadka deegaanka ah kuwaasi oo markii dambe ee gacanta ku dhigay hubkii saarnaa mid ka mida gawaaridaasi muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya caddaymaha hubka noucyadiisa kala duwan kan fudud iyo sidoo kale kuwa kale oo ay dadku ay kala soo degayeen gaadiidka كنا ترى بعها سداتك سداتك أرك كرتان مغال كأمي ككرتينا لما أجا عدة إسكاله هبك يهلك أو السعودي منا ترى توح أو كسب حمام ولك الجل يكن دولة أو كوا هوبكا هبك فرها بدن إلا قبتي أمي كوا عن تجلي دتك ديجانك وعلى السويدين يا سيدا لغاسو أرورين كرادتك هبك عن توجلي يدو لوكسون يا هين سوماليا أو سامين شيء دجال يدو. وا <applause>

oo si toos ay u tabinayeen e muuqaal duubayaal halkaasi jooga oo ciidamada e la socda e, lana ogay n ay askarta ka tirsan yihiin inay yihiin muuqaal duubayaal warbaahinta dowladda ka tirsan laakiinse waxaay muujinayeen in dadka waa in ciidamada iyo ciidamada deegaanka ay halkaasi dagaal ka socdeen waxaana la maqlayay hubka dhawaqiisa oo la isku adeegsanayey iyo sidoo kale cododka dadka halkaasi jooga oo tilmaamo qaarkood bixinaya sidoo kale dowladda soomaliya waxay sheegtay inay goor dhow soo dayn doonto codka taliyaha ciidamada lugta waa ciidamada dhulka soomaaliya oo ay sheegtay inuu halkaasi ku sugan yahay isla wararkan ku aadan maxamed al-shabaab iyo howlgalada ka dhanka dhanka bao bacola waxaa laleeyahay waxa lagu burburiyey fariisimo al-habaab halkaasi ay kulahaayeen maxaynu xog ka haynaa arintan ciidamada dawladda soomaaliya gaar ahaana guudada sideedaad qaybta lixdanaad ayaa howlgal ka dhana al-shabaab ka fuliye deegaano dhaca dhulka hawdka ah ee kala qaybiya gobollada baay iyo bokool iyagoo sheegay dowladda soomaaliya in ay burburiyeen goobo ay dhallinyarada ay ku tashkiilin jireen oo halkaasi ku yaalla sida hadalka loo dhigay warka ayaa lagu yidhi howlgalka waxaa fuliyey ciidamada waxayna ay burburiyeen gooba maleeshiyaadka ay ka qori jireen dhallinyarada ay qaldaan iyo deegaano dadka shacabka ah ee halkaasi mara ee ah waddada isku xirta gobollada baay iyo bakool iyo gado

amarkan aynu eegno magaalada muqdisho halkaasi oo la sheegayo in shaqo ka joojin lagu sameeyey taliyihii xabsiga dhexe ee xamar maxaynu xog ka haynaa shaqa ka joojintan maxamed war ka soo baxay taliyaha ciidamada asluubta soomaaliya generaal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa waxaa lagu sheegay in shaqada si kumeel gaar ah looga joojiyey sareeye guud dahir daahir cabdulle raage taliyihii xabsiga dhexe ee xamar isaga oo si kumeel gaar ah loogu magacaabay تليا <applause> عصب سي او سي ودو شقادة حابسة غده واركا ايا وحا لغوشيغ ان شقادة ان او كفردين دونا ان تبايرس تو اي سعوتو تليا حابسة غده اي حمر وحانا تليا عصب لغو مقا عابا اي محمد حسين احمد او اه جنرار كاترسان عيدا مدى اسلوبة الصوماليا افا ينكا عيدا مدى اسلوبة الصوماليا عبدالغاني محمد خلف ايا ورباهين تلاح الله laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay juulai shan iyo tobankeeda labada kun iyo afariyo labaatanka waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyahii xabsiga dhexe ee xamar sareeye guuto daahir cabdule raage inta baaritaanku uu socdo sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee xamar u magacaabay jenaraal maxamed xuseen axmed waxaa ku siixan warqadaas taliyaha ciidanka bsmaliyee kasoo baxday maanta oo taariku tahay ano toanka bish isla sidaas taliyuhu wuxuu magacaabay guddi baaris oo dhinacyo badan leh o u magacaabay xaalada ka dhacday xabsiga saddeytoank bishii waxaa gudiga gudoomiye a sareeye guuto maxamed xuseen axmed gudoomiye gaashaanla sare xasan kulmiye cawaale gudoomiye ku-xigeen gaashaanle axmed cabdulaahi buulle dhame maxamed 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 cumar dhame ismaaciil salaad maxamed dhame maxamed saciid cabdullaahi dhame cabdirashiid cali maxamed labaxidigle xasan cali axmed guddigaas taliyuhu oo guddigaas ay ka mid yihiin xubno buliiska ah xubno asluubta ee hey-adaha sharciga xubno maxkamadaha ciidamka ciidamada qalabka sidaah تليه شغلة سوء مضي بارستينا وي بلابين مانتا وي تاريخ تشاني يطمن ويحي بارستا سكسو بحا ايا تليها عيدا ايه كي تلسكيسو انو دونان ورقة كده على حبس كده حه واحد دولة الصومالية أي إن الجستين هم نك ترسن على الشباب وديل كوه كنا كنا حرنا حبس كده حه واحد وضم بنتي هم لو ده حد اللي حبس كده حه

تكما دمبايستا اه كوبك يورو لابكون افري لاباتن لغونا داونا ايه مقاحي لغو مقعاب التوب كوفي او كوتا اللا داقمدا بون ديري اي مقالا دا مقدشو ايه وحا مرقورا عيارتا او قلن كيدو هرا صورة ما دا اما بقايبت هرا صورة ما تاي چوكتا اه قرحو جن اول او لشيغي إنو او مقايا داسي للا لنا اه هانا غاري نوعا اه واغاري وحيابا غرح لغو سوبوشي او اه هالكاسي اه لغو بربريي دبعان oo muujinayaa eraadad ah in halkaasi ay burburtay booliiska soomaaliya war ka soo baxay waxay ku sheegeen in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen halkaa ay labaatan kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi loo adeegsaday gaariga warxaa qarax laga soo buuxiyey ee la dhigay bannaanka meheradda ku taala magaalada muqdisho sidoo kale e sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay ilaa iyo toban ku dhawaad dad qof oo e laga tacsiyeynayo oo ku dhintay qaraxii xalay ka dhacay e maqaayadaasi laga daawanaya ciyaarta xilliga qaraxu uu haleelay maqaayaddaasi ee waxay ahayd xilli aad ay jubuoo dhalinyaradu ay daawanayeen ciyaartaasi kama dambaysta ahayd sawiro laga soo qaaday waxay muujinayaan goobta oo aad u burburtay iyo sidoo kale holaca oo muuqanaya iyadoo sidoo kalene halkaasi e warar qaar ay sheegayaan in ay ku dhinteen dad wadada marayay oo motobajaj saarnay

in goobtaasi ubucda ahayd a uga soo gudbo gaarigaasi halkaasina uku qarxo w rtamaed waa mahadsan tahay warkii ku saabsan dagaalka ka dhacay cawswene iyo mgaway ayaa iminka taliyaha ciidamada xooga wuxuu sheegayaa in lagu dilay conton ka tirsan maleeshiyaadka al-habaab sida ay tabisay warbaahinta soomaaliya goor dhaweyto wayahmaxamed aad baadumahadsan tahay daawadayaahan mahadsan yihiin intaas ayaan kusoo gabagabaynenaa brnaamijki wararka soomaalida waxaase naga xusuusta daawade si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno haddii aad ku cusubtahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusoo biiro waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo muqdisho homecenter aqal wada xariiriiyo fadhixiisa loo qabay aroosyadu xusuustaan waxay xoog u yaalaan muqdisho home center xaajigaarooska iyo xaflad guurhigayow ورکیگان حقیق دا حورام یاردو حتی يوسف کوکن كو قن قبر حور العين ويك حاکم واق کسی یا حسل حس که دن اوقا قلب كأي ای حبیب جد حیصه اوقا دان حب گنا هوم سنتر جبر ده حاج اوقا مقدس هوم سنتر وحد دیار کولت های دمان نوعی دا اقل دا چیف قلب کستور هرک لوگ به قلب كحفي حفیز دا روجگه یا قلب ک قده دا آورد ماستران یا قلب ک الکترونیکه سیدا قصال دهها waxaanaay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgoyska juba ama busli kala xiriir numbarada shaashada kaaga muuqda qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyo mani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha b s bankbankyoawalada ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riaman transfer hadda ka qaado i b s bank faahfaahin dheeriya kala xidriir telefoonnada shashadda ku qoran wargelin muhiimah ma jeceshahay in waalidkaa oo dhintay ama xanuunsan oo sariiriyaalah وأنا ما كان حرم كبرى كي سن لوجدو أعماش عمرضة بش فضل جبضا عمرضة هذا به هدي أشواب تهات حي وحلقوها يا علماء كسر عن مجال هذا برا مكان مكرمة ووجد يا عمرضة والدك أنت اللي وجد وجد شذا أعماش عمرضة وحنا لقوا صدوب يا مقال كسر سن قابك أيود عضي عمرضة هذا بك فايدة يسفر صدا مهم تلفونك شدة كاجم وضع وآه إبر إبر سجال لحله شن أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل